qodobada barnaamijkan idin kugu hayo waxaa ka mid ah Iran oo kasoo jawaabtay weerarkii Israa'iil ay sheegtay inay ku qaaday saldhig Iran ay ku leedahay gudaha Suuriya sidee wax u dhaceen dhanka kale waxaan idin hayaa xog ay faafiyeen mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in Iran qaabka argoosiga ay wax badan ka bedeshay haddaba sidee wax u jiraan argoosigii Iran miyay iska daysay mise hab kala jira tafaasiil ayaan iyana idinkaga hayaa ruushka oo dhagta ka geliyay markab marayay badda madow oo Ukraine ay leedahay iyo Ukraine oo af labadii qaylisay sidee wax u jiraan waan idin hayaa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub oo joojiyay safarkii uu ku tagi lahaa Tel Aviv kadib markii halkaa looga sheegay inaan laga rabin qodobadaas iyo kuwo kale iyo wixii kaloo soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa haddaba qodobada barnaamijkan idinku waayo waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay ee subaxnimo waxaan ku falanqaynay in Israa'iil ay sheegatay kumaandooskeeda inay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhig warshado hub iyo wax lagu sameynayay gudaha Suuriya diyaarada helikopter inta qaateen ka daateen ay halkaa kasoo qabteen dad Iraaniyiina kuwa ay ku dileen kuwana maaratay ay ku dhaawaceen markaas waxaan idinku eray barnaamijkan kii ka horreeyay Iran markaa wax jawaaba ma haynin oo jawaab ma soo saarin laakiin waa la sugayaa idinku eray hadda marka jawaabtii ayay Iran soo saartay wax yar ka hor ayaa warbaahinta lagu daabacay haddaba marka aan idin tuso Al Jazeera waxay leedahay Tahraan waxay beenisay in Israa'iil ay ka qabsatay laba qof oo Iraaniyiin ah Suuriya gudaheeda haddaba wakaaladda wararka ee liraado tasniim ee Iraaniyiinta ay leeyihiin ayaa waxay sheegeen inay beeninayaan in dad Iraaniyiin ah la qabtay intii lagu jiray weerar ay Israa'iil ku qaaday meel ku taala gudaha waddanka Suuriya haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in warkaas ay sheegeen warbaahinta Israa'iil ayay Iraaniyiintu sheegeen inay tahay sheegasho been ah haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa in Iran ay sheegtay inaanay jirin wax Iraaniyiin ah ama ciidan ah oo halkaa lagu bartilmaameedsaday oo Iraaniyiin ah wayna waxa ay ka hadlayaan Israa'iiliyiintuna waxay yidhaahdeen waa been in halkaa ay maaragtay dhaawacyo iyo dad ay kasoo qabteen iyo waxaas wax ka jira ma jiraan Iran marka waxay leedahay annagu meesha dadba nagama joogin kow meesha weerarku ka dhacay midda kale waxaan beeninaynaa in halkaa dad ay wax ku noqdeen dad lagu qafaashay waxa dhan waxaasna wax ka jira ma jiraan dheen idaacadaha iyo warbaahinta maaragtay ee Israa'iiliyiinta ayaa beenta faafinaya dheen wax ka jira ma jiraan marka Iran saasay u beeninaysaa Israa'iil waxay leedahay shaqadaasaa qabanay marka waa arkaynaa wixii hawshoodu ku dhammaato qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Iran barnaamijyadeedu waa idiin sheegay inta badan waa kuwo isku xiran oo isdaba socda barnaamijkii saaka waxaana ku soo qaadanay warbixin ka hadlaysay in Maraykanka maraakiibtiisii dagaalka in badan oo ka mid a uu ka qaadanayo bariga dhexe oo meelihii saldhigyadii ay ka yimaadeen Maraykan iyo meelahaas lagu celinayo markii hore sababtay u yimaadeen maxay ahayd inay Israa'iil difaacaan oo ka ilaaliyaan Iran weerarka ay ku soo qaadi lahayd oo argoosiga ah Ismaaciil Haniyeh ay ugu argudaysay ayaa loo keenay halkaas marka Maraykanku waxay xaqiijisteen inaysan Iran Israa'iil u socon hadday rabto kaartada ha bedesho weerarkii tooska ahaa ama dagaal tooska ah ka leexato gaadmo kale iyo wax kale ha aado laakiin Maraykanku waxay heleen xogta ku saabsan inaanay sheekadaas soo socon oo Iran ay ka baqatay maraakiibtan ku jiska nukliyeerka waxaan Maraykanka u meesha soo daadin marka Maraykanku wuxuu iswaacay marka dadku waxay isweydiinayeen waxay lahaayeen sababta Maraykanka muxuu ogaaday maxaa dhacay marka sheekadii Maraykanka isagoo faahfaahin ayaa Israa'iiliyiintu faahfaahinayaan marka xogta laga helay Iran ee keentay in maraakiibta Maraykanku ay baxaan maxay tahay haddaba marka aan idin tuso wargeyska Ashrqul Awsad ayaa wuxuu leeyahay warbixinno ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta cibriga ama Yuhuudda
ayaa waxaa lagu sheegay in argoosigii Iran ay rabtay inay argoosato inay hadda u wareejisay dhanka dibadda Israa'iil inay ku argoosanayso waxay beegsan doontaa oo ay rabtaa inay dhibaatayso safaaradaha ergooyinka rasmiga ah ee ku sugan Israa'iiliyiinta ee dibadda jooga ganacsatada reer Israa'iil iyo dadka dalxiisayaasha Israa'iil xarumaha dalxiiska shacbiga yahuudda iyo meelaha wax ku caabudaan yahuudda iyo xarumaha iyo jimciyadaha dhinaca diinta iyo mu'asasaadka jaaliyadaha yahuudda ee caalamka iyo ganacsatada yahuudda ee caanka ee la garanayo ee cilaaqada wanaagsan la leh Israa'iil marka waxay yidhaahdeen waxaan soo ogaanay Iran dagaalkii tooska ahaa inay la gasho Israa'iil oo ay weerar ku qaado iyadii awlaadeeda way ka leexatay maadaama Mareykan iyo Ingiriis iyo Jarmal ay soo dhardhigteen ay yidhaahdeen haddaa weerarto annaga noo taalaa marka arrinka way ka wareegataa le laakiin Israa'iil waxay leedahay argoosigii nimanku kama harin weliye laakiin waxay rabaan dadka dibadaha noo jooga oo dhan inay beegsadaan safaarad hadday tahay erga hadday tahay ganacsada hadday tahay meel dalxiis hadday tahay meel lagu cibaadaysto hadday tahay macnaha yahuudda dibadda joogta inay nagti ka geliyaanay rabaan oo ay qorshe u diyaarsadaan marka dagaalkii tooska ah way ka wareegteen taasaa marka waxay keentay yaa leeyahay qubaradu leeyihiin Maraykanka maraakiibtiisii marka inuu dib u celiyo markuu ogaaday dagaalkii inay dhan kale u bedeshay Iran oo dagaalkii tooska ah iska deysay qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijkan idin kugu hayo madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga yurub Joseph Borrell ninka la leeyahay ayaa hore wuxuu u qorsheystay inuu booqasho ku tago Masar iyo Rafax iyo Israa'iil Tel Abiib inuu tago Masar waa tagay ilaa xuduudka Rafax uu ka tegay laakiin wuxuu maanta soo saaray warbixin weyn oo waa kansalay waa joojiyay safarkii Tel Abiib aan ku tagi lahaa hore waxaan halkan idin kaga soo gudbiyey in Israa'iil ay tiri meeshaan lagaama rabaadeen dhowr jeer hore ayaa Israa'iil wax ka sheegtay ma noo imaanays midowga Yurub baa sheegtay meeshaa rabta ka imow ninkii marka uu iska kansalay maanta wuxuu yidhi meel aan layga rabin ma u socdiyo dhah haddaba marka aan idin tuso wargeyska Al-Qudus Al-Carabi wuxuu leeyahay wuu kansal gareeyey ama wuu joojiyey mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan midowga yurub Joseph Borrell maanta oo khamiisa booqashadii hore loo qorsheeyey ee uu ku tegi lahaa Israa'iil kadib markii Tel Abiib ay u ogolaan weysay inay si wanaagsan halkaa ugu soo dhaweyso haddaba websiteka la yiraahdo Ynet dhinaca wararka Israa'iiliyiinta wax ka qora ayaa wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee midowga yurub Joseph Borrell maanta oo khamiisa uu u sheegay safiirka Israa'iil u fadhiya midowga yurub inuu iska joojiyey socdaalkii uu ku tegi lahaa Tel Abiib kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ninka la yiraahdo Israa'iil Katz uu ogolaansho siin waayey inuu halkaa ku soo dhaweynayo meeshaas marka aan lagu soo dhaweynayn ma u socdiyo dha Israa'iil marka ma kala jecla waxaa rabtid ahaaw ninkan siyaasadda arrimaha dibadda midowga yurub qaabilsan dunida waa waabsadaa waa ninka ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda midowga yurub taytal weynu ku fadhiyaa midowga yurub 72 dowladood laakiin markii afrika iyo carab iyo meelahan taylee waa bootada waa la ogaaday laakiin Israa'iil markii lala tago wallaahi da soo degeenay leeyin baxuriya meeshaa rabtikee maaw laga tagay leeyin soco xaafadaa rabti aad midowga yurub iyo maxayin macalinka weynay ku tirsataa marka sheekadaas marka ninkii ku dhacday ninkii marka safarkii halkaas ayuu ku joojiyey ruushka waxay yiraahdeen markab ukrainiyiinta ay leeyihiin ayay gantaal la heleen warbaahinta ruushka qaarkood waxay leeyihiin markabkaas hubuu waday nagtaa laga geliyey gantaalaa lagu dhuftay badda madow soo maraayan ukrainiyiintu waxay leeyihiin markab xubuub waday waaye macnaha qamadi ayuu waday badda caalamigaana uu socday weliba biyaha romaaniya ku jiray romaaniya biyeeda macnaheeda waxay tahay ukrainiyiintu waxay ku riixayaan NATO inay dagaalka gasho waxaa leeyahay mudul gubtay mudul fayow kama naxo inuu sidiisoo kale u gubto rabaa marka maadaama iyagu ay nagta lagu hayo oo ukrainiyiintu wareereen
ناتو إن الدجال كسوق يعني رومانيا صار ناتو كم جرت مركب بيه هذا دي وارر كنوع معنى هذا شرعي ناتو أها إن ودن كم إذا ناتو هدي له صور الرأي كل الدجال ككل تي أي كربان مركب وحيليهين مركب ك وحو وذي قمدي وحو مري بدل مذو لنا عالمي جا وحنا كتشري بيها رومانيا مركي جنتالك روس وكداي خل مركي إني جلسوا نيتو اعتراضوا وضن نيتو كتشر على صور رومانيا وحترو راع أنا جا روس واس نقالنا بيها إننا ما مشل غير بدلاس عالمي جا وبيها رومانيا ما مركا أنا جا هنا لسوا أذننا دجال يغرع مر من إلى رومانيا يوكرني أنت مركا هل كاسي مركا كعيبو بين هذا هو مركا أنا دي تسؤال عربية يا وربحين عجيبة كبرتي وحليين وير مارتي يا وحلقو قاضي وير أيو روسكو قاضي هذا ما يوكرينيين تو وحيل هذين روسكا وحو برتل ماميت سدي مركب حمول وذي ومريي بدا مذو هذا هو مركا وحلي هاي نكالي لادو ديميترو بيلوتشوك oo ah afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine waxa uu sheegay markabka la garaacay ee la weeraray ee Ruushku weeraray in oo maartii lagu dhuftey saaruq wuxuuna marayuu yiri deegaanka dhaqaalaha badda Romania ayuu maray waqtigii weerarku dhacay laakiin waxa la sheegayaa Romania inay beenisay ay tiri anaga baddeena ma marka sheekada markaa halkaas ay maraysaa dhimankii ruushka ahaa markabka gantaal ee la dhaceen markabku ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo Ukraine waxay leedahay qamadi uu waday badda ayuu marayay dhinaca badda ee dhaqaalaha ee Romania Romania waxay leedahay baddeena wax maraya ma jiraan ruushku wuxuu leeyahay markabkan wuxuu u adeegayay Ukrainiinta naftanka galeen wuxuu u waday ba hubaan u maleeynay waa ku dhufanay marka sheekadaas aad socoto marka maalmahan si guud marka loo taxliiliyo waxa noo soo baxay nimanka Ukrainianka inay dhibaato badan ay soo gaareeyso waata maalool bal laba kun intaas ay ka hadashay wasaaradda gaashaanka way idii soo gudbinaa media Ruushka ka hadlaan marka sheekadaas marka socoto maalmahan marka nimanka Ukrainianka af labadiya qeylnaa wayaabeen hadda waxay ka maree wadan NATO ah ayuu ruushku ku dhex weeraray markab ee NATO soo weerarin iska dhiciya inay marka meesha ay marka fursad ka helaan ay rabeen laakiin Romania ba diido oo tiri war anaga hana la soo aadina quriga gubanayay meelina la aad anaga baddeena ruush waxba kuma weerarin tiri